fiidiyoga recording waa ku jiraa qofkii raba hadhow dib ha u eego ha soo suum gareeyo qofkii raba ha soo suum gareeyo si fiican u eego lacagta saan waa kurtu kurtu waa kurtu maraykanaa jooga aniga haddaan laba sano ama saddex sano aan warehouse aa taaganaa xataa ma shaqayn karo wandeeya kuesha nika nika kuesha xaaladda halkaasay maraysaa xaaladda soomaaliya halkaasay maraysaa London ka timid Finland maxaa ku dhex fariisiyey maxaa ku dhex adduunkan waxa lagu joogaa 4.5 aa lagu joogaa yaa uga baahantaa yaa uga baahantaa calool hawiya ku dhex jirta yaa uga baahantaa maxay taa aduuma budland budland yaa kula leh lahaashaa budland yaa kula leh war ilaahay ka cabsada war ilaahay ka cabsada war beenta balaayada halka aad marsanaysaan bushbaa marsanaysaa iska daaya cidna idin ma rabto dhegdhegsaan hawiya iskale war ninka daaqsiinta iskale war aanu haddaan meel aan deganaa fiiri anu haddaan meel deganaa magaalo aan deganaa fiiri matalan baa kaaga soo qaada garacad baa deganaa garacad magaalo markay tahay deexda siyaa degan duleedkii yaa degan cabdi ciisaa degan anaa iskale ninka daaqsiinta deganaa iskale deegaankana warya maxaa ku sheegay war shanta shurunshure ee reer xamarkaani doon baa keentay asalkiisi hawiyaa iskalaha heermataanaa loogu yimid heermataanaa loogu yimid meesha hawiyaa loogu yimid reer xamarkaa waxaa la dhahaa ishaad ilaahayaa joog hadda masaare wataa ilaahay joog way ka baxeen masaare wata war ninka daaqsiinta iskale hawiyaa iskale war hawiyaa iskale nafsi baad ka gashaane kasoo baxa tila allah idinku rido meel walbaa ka timaadeena kasoo baxa hataa reer budlaannahay wallaahi majeerteenku waa dad aad u dulqaad badan weyn midda kale fiiri koob maara waa koob maara wey koob maara mithqaala darati shara yarawa mithqaala darati koob maara oo ciyaalka budlaan dhalinyarada ay isku maaragta isku maaweeliyaan waa ninka yidhi hala ii keeno ka waran waa ninka yidhi hala ii keeno fiiri highland baa looga keenay tu muqdisho markaasu saa isku soo taa wa isku saa sawira war ninku nin xishaalo maahan war ninku nin dagaar ku dhegta maaha dagaar ma qabo xasad wey xasad ilaahay xasad wa ma aflixo xasadka ilaahay ma aflixiyo war anugu kaa warbadniye qofiyay waxaan kuu sheegaya ha isxabeejine intaad london ka tagto filla soomaaliya waxaad u tagtay waxaan kuu arkaa inaad tahay shurunshuur baan kuu arkaa inaad tahay hadduu maxamed naase weyne oo hadalkaagii dhegaysan jiray walaahi shurunshuur baa tahay maxaa ku geeday muqdisho maxaa ku geeyay filla soomaaliya maxaa ku dhex geliyey dadka masa war daarood mugi war yaa ilaahay yaqaan daaroodka xaggee iga daba wadaa annagoo majeerteen afkaaga muu diidaynin afkaaga ma diidaya annagoo majeerteena dheh annagoo maxamuusaleeda annagoo majeerteena dheh garab no aniga ma doonayo 1991 magaca daarood laygu dulmay nimankaama reexaan baa i dulmay waxay doonaan bay igu suubiyeen bareegaha ii sumeeyeen dadkaygii bay laayeen dakana iga galeen culummadaydii bay laayeen waxay ii rabteen mar ilaa ay atunaa way daba taageen anoo majeerteen
majeerteen ogaadeen horta waa nimanka halkaa dega wey boqortooyadaa wey nimanka halkaa dega wey ogaadeen horta ogaadeenano waxba nu ogaadeen meeshaa soo gelin ogaadeen meeshaa soo gelin da reyaalitiga markii ay taalaad ka carartaa reyaalitiga markay taalaad ka carartaa war aniga laala beelada waxba lama sheegto wax daaraad la yidhaahdeena ma jirto cuqul waryaa islaana kursiga hawi okay waaya waaya taala kuu raacay war adduunka caawa fadhi ku dirka waaya taalaan kuu raacay listen to me listen to me taalaan kuu raacay kursiga waxaa ku fadhidaa layidhi 4.5 waa daaroodistimu ku fadhiya eg waa kuu raacay taalaay taalaaba kuu raacayba haya daaroodistim 4.5 waaya magaca daaraadu farmaajo u halkaa ku fadhiyaa haye for years uu xaq u leeyahy afar sano afartaas sano 1 2 3 4 uu xaq u leeyahy afartiisa sano si karaamo iyo sharaf iyo cis iyo wanaag walaaltinimo soo dhoweyn marxabeyn roog u fidis wuu ku dhammaysta wax walba uu sameeyo waxaa la yidhi may yaan la dhihin nimankaan hawiye nabad ma rabaan haye yariisa uu laaya yariisa injira yariisa uu dile ilma adeertiisaa safaneed waa la heli kara in inta gidaarka looga dhaco asagal tuc la siiyo may yaan la dhihin caalamka yaanada ka gadin hawiya nabad ma rabo waa laga soo gudbay cabdiraxmaan cabdishakuur oo siyaasiya oo maaragtay musharax madaxweyne ahaa inuusan dibdib ugu soo laabanin waa loo dhacay gurigiisa wiilal yar yara ubaxoo hadda soo baxayaa la laayay kabahoodiyaa lagu caasay taleefonadii way dhacayeen laba beri way dhacayeen taleefonada ilaa jaajarku ka dhacay macal taleefonadooda macal kabahoodiyaa lagu aasay hawiye way dhaabnaayeen ukaalide hawiye way dhaabnaayeen ruufyaanka watay ruufyaanka uu watay xasan cali qeyri asagaba inay isdul saaraan ay ka dumtilaabsadaan way heli kareen ma aysan suubin waxaa leeyahy yaanala dhihin hawiyaa saa yeelay u kaadiya anaaba ku dhahay wee anaaba ku dhahay wee farmaajii afarta caada qaato uu watay aa waxaa sameey hawiye intiisa kale waa dhoobna ma afarta caada qaata ee farmaajo jeebka isku jira hawiye ee kulligood ay yihiin maya waa la fiiriyey cuqaashoodii culimmadoodii waxgarabkoodii siyaasigoodii kulli waa fiiriyeen waxay dhaheen u kaadiya yaanala dhihin farmaajo waxay hawiyeed ma rabo daga amusuate asxaanaa loo falay laakiin haatan asxaanki waa dhammaaday ee xashada daa ee xashada daa ee xashada daa budlaanoo breeqaa ilaahay ugu beeray budlaanoo nabadaa ilaahay ugu beeray budlaano oo nabada ilaahay kugu beeray waxaa halkaasaa u tagtaa anigu ma garanayo maxaa urasi doolaalo weyn faruuro aa yidhi no faruuro maxaa berbero ku geeyay markaan famuuma ingeentan famuum famuum adigu london inta ka timid kaas maxaa ku geeyay ninkaas asagaba ilaaha islaamba ka furta kaalixa ah maxaa ku geeyay faduul samaa faduul shifti ay ugu taagan tomorrow anigu arki mooyo anigu arki mooyo sicirkiisii qurunkiisa arki mooyo haddana intaa ila socod intaa haddii la hadlaysanay boqolaalaan ka tuuray boqolaalaan ka tuuray anoo dhan ba waa xijaabanaha xijaabka rabbi baan ku jiraa anigu filada haddaa ku dhex jirta hawiya maqla sheer garaya laysta maqla hawiya dhegtiina furta waa ila socotiina dhegtiina furta london ceeraa laga qaataa filada laakiin doolaraa raseysanay tira doolar aa raseysan oo bilaash aa lagu cunay waxay ka tageen australia ka tageen maraykanay ka tageen meel walbay ka tageen doolaraa raseysan ee tira filada maqla adinka maqla maqla mafahma dhegtiina ma idin furiya maxaa yaalay tiri london ceeraa lagu qaataa laakiin filada waxaa raseysan doolar waa cashuurta ummadda soomaaliyeeda masaakiinta oo hadda waxaa waaye ay halkaas ilaahay ba xaalkiisa agoon waa u dhammaatay agoontii hooyadood waa u dhammaatay way balanbashay hadday suuqa aado riyaad kama soo qaado
miisay soo fariisaneen subax intay soo jarmaadeen miis soo fariisaneen wax yaray soo saarane wixii waxaan ku dhahay hadduu wax yar uga soo baxo waxaa looga qaadana cashuuraa looga qaadana qoftaana la siino waaka doolara rasaysan waa runteed meel walba ka yimaada meel walba caalamka dhan hoteelka filada hoteelada ku cagdhisan oo dhan waxaa isleedahay siraad kuma dama waa half london saas dadkii masaakiintii imaatada maalin walba aa u qaylinayno na waa kuwaas way baaba-een maxaa london yaalo londonaa laga imaada maxaa yaal laakiin fiilada doolaraa rasaysan waa ku dulsiifaha haanicima wallaahi bilaa caa wax badan oo dadka aan dadkaan hadda ku daawanayo iyo dadka ku daawan doono marki waaga u baryo insha alla ku daawan doono waxay dhagaystaana caawa u sheegtay lifekan sheergareeya ninkii aqli lena ha kala goosto ruuf ha kala siisto waxaa waa meeshaan taataa sheente ama tariiqsante aa taalo taataa sheente ama tariiqsante waa naqaanaa calimahadi maxaa lagu dilay calimahadi aa ka hayga cabdaa weli waa cabaysan yahay kelmadaasu u dhinta briisena siiyeen aa ka haygii caddaa weli waa cabaysan yahay aa lagu dilay waa sicirka farmaajo makuu soo dhiibay indhuhu iga raaca beri waxaa le farmaajo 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 anoo dhahayaa lay arkaa berin aa waxba hay tusin waxba hay tusin bismillah subxaanallah subxaanallah waxba hay tusin walaalay ummadaasaa ku daawanaysa 150 ku dhawaada ku daawanaysa maxaa fiiriya waxba uma jeeda mugdi wax ka sheeganaysa lacagta mujadan dollarka caa waxba idiin hayaa markaysaan markaysaan waa on life mujadan wataas fila soomaaliya sheekadaasaata markaysaan warhaa soo qora markaysaan wakaas wakaas look at this look at this lacagtaas baa ku haysatay meeshii liyaa london markaysaan walcaa waxbaa fashilmay wakaas fila soomaaliya wakaas fila soomaaliya fila marqaa wakaas lacagta taas uu tusdee nal ku shidee